السلام عليكم. ما هذا كرو والله حنونة يا أصحابي. إن وحن حلقة دو سوكال هذا نمر لبات ونقص النقضي حويا إن دمان مضحة صومالي دا جبوت هذه النقطة صومالي لان هذه النقطة صومالي هذه النقطة كل واد دولة محالة راه دا وحفي عنيني وكحان شعب كوكا وحن أركيمكا إنن يسدو كالي لابا الصومالي وكلا يدي قار كلو بدنو كجرو عن لاي نوصو دوبنا يا كجرا مركا دي كلي دي مير حمد ما في عنا قف كي قلب لاي ودريم كرام بو دي نحريس با كلي قريد كرتا قلبي كيس ما فانتي مركا أصحابي إن أنا ومن سوق المانتين عن دي شاكي رواية دي خيالي عن كهدرنو لكن ما حانو صوق لها لكن إن دمان شعبك صومالي يد ملك ستوي جوغان inta la kala daayo maanta kala go'an yar waadahan in aan la isku duubto oo dawladda Liibiya dadkan dadka dilay haysta inaa loo tago laga soo ceshado dadkii dadkeena aad soo ceshataan dhalinyarteena mid kale waxa ka kaxaynay wadankooga waa shaqo la'aanta ka jirta nolol kuma haystaan in ay roo dhalinyar markuu arko kalba qof tagay dhulka qurbaha oo sawreynta isku soo galay arkayeen maxaa la yiraahdaa nolol kala khiyaaliya markaa wuxuu arkay hadda nolol beena taasa ka kaxaynaysa in wadanka dadkooga مركز أصحابي والله رنتي قلبي جاي حنون يا ونات كيسن كرواي إن أنا دلش شهر جرايو فيديو جنايان شعلاستي وقبل رمضان كل أنا قصلي إن بدي عرفتين لكن سي أنا أوي ميدان أرجولي وأنا رنتي على حنون بيجو نقطار تاني مركا حكا عصنا يا دمان شعب كأني سكدو نادان أو كعان أو ما تدد كيني وأنت فيديو لغة صد باي يقول الدليو مال شيء فدو مرة يصدق كلا أولي من الصامن والله إله إلا الله أفكينا جرنين والله ذكرين والله أرتوا دي ما تدي ذل هذا هاي مركا أصحابي ولا والله بالله أتن أنا ما أنت كعان تدان وحكوا يو ونحاول لها وحبنا نتر لا لا كيسة وحما أودو ما أنت وحما أودو رنتي madaxdeenina waxay noqdeen gabigooga kulligooga calooshoodu shaqaystayaal ubadkoogii silcayo maanta saa loo dilay demir xumadooda inay fadhiyaan kolba wadan tagaan kolba igu sawiri ruwaadahaas galaan waxaas waxa taayaan daro runtii maanta ubadkan la dilay waa ubadkoogii maaha ubad kale waa ubad soomaaliyeed afkii soomaaliga ku hadlayaan waa shahaadinayaan wallaahi runtii waxaan idhaahdaan ma garanayo qalbigi dadkan qalbigoogu maxay yihiin ma dhagax bay ka sameysay mise lacag bay arkayaan lacag aday arkayaan nade waxa dadka carruurtoodii san loogu dilay wax weeyaan lacag dadkan meesha jooga dhan waa wada danyar waxa ma haystaan hooyooyinkooda idinka arkayna yaa muslimiin tahayaan waa habluhoogii waa cawrada sideedoo kala waa rag inama yar yar oo dhalinyara u wixii dalka u soo koray maanta hadii tagaan oo carab gumaysanaysay dilayaan damiirnimadii soomaalida dhiigime yaa qabyaalada ayaa halkaa kala geysa dadkii mid kastaaba wuxuu leeyay maxaa naga gala annaga mid kastaaba madax gaaru leeyay madaxdii gaargaana wixii ubadkoogii dadkooga ay siin lahayn dhalinyartii wax soo bartay oo wadankii soo noqday halkaday wadankoogii maanta wax ku helay anaba ku haystaan wadanno kale qalaad carabna may gumaysateenoo yaa qaxbadaasi hayana dileen afkiina may fahmeen kowdhe marka asxaabay runtii wallaahi wabilaahi watallaahi maanta qalbigaygu aad bay xanuunayaa waan ka adkaysan kar waaye waaji damiirka iyo dhiigga igu jira ayaa ka adkaysan kar waaye waayo waxaan dee sameeyan gacanteeda ku jiraani ma jiro laakiinse waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabteeda facebooka iyo gebi dhalinyartoo dhan inay ka kacaan dhalinyartoo dhan inay ka kacaan weeyaan dee waa inaad qalbi yeelataan kowdhe madaxdan meesha fadhiye kolba meel waxaa ragoonayn waxaan leeyay suu dadka inta xidhaan kolba meel baan tegaynaa lana ayagana waxaan leeyahay maanta ubadkiinun haddaad xitaa kuwan dalka waxbaad u qaban weydiin ubadkiinun ba maanta waxaa suu yaalaan ma garateen marka maanta xarago aad kolba wadan xaragootaana tegtaan wax faa'iida maanta dadkiiniba haddaad soo laleyna wax faa'iido kala haysataan ma jirto xabaal intaad qodaan isku soo aasa soomaaliya iyo soomaaliland iyo puntland iyo jubbaland iyo waxaasi way dhammaatay way soo dhammaatay kowdhe maanta waxaa taagan tahay magacii soomaaliyeed dadka soomaalida waa inaad wax loo qabto waa inay dadkan madaxdaa wax u qabtaan waa inay dhalinyartu hadlaan waa inay shacabku hadlaan waa inay hooyooyinka soomaaliya hadlaan gebi haddaan maanta dadkiina idinka qof kastaaba qofkiisa wax ku yahay maanta dadkiina inta video kalba laydinka soo duuba laa ilaaha illa allah dahayo la leeyahay isna shaabug loola dhacayo de taasi waxay idin tahay ayaan dareen ayaan darray idin tahay doqonnimo idin tahay dulinnimo idin tahay marka
الصحابي دعاده وارون دعوا بهين فعل كانوا بهين الهي وحكوري وحقبصه انا وحي كل كادي ما الهي ما برينا ودعنا وارون دعاد ومهم لكن سي فعل كانوا بهين ما دحد اني وحا قبطان هلا لا هلا ددك وحا قبان كره قبطان marka daawo halkaas waxa ka arkayaa nin sakariye yuusuf laara wuxuu ku leeyahay ayaa Soomaaliland waxa ka sheegin duqankaas waxa leeyahay Soomaaliland iga mixigtid waxa noo ka sheegay anuu Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo waxay doonaan baa ahadaane kuma hadlayaa anigu maanta anuu waxaan u hadlayaa dhalinyarta maanta la dilayo ayaan u hadlayaa videoyo la idin ka soo duubayd bilaadimirnimadiina ka damqan laadihiin taasan ka hadlayaa anigu madaxdana waxaan leeyahay maxaa la yiraahdaayay anugu odayaashan meesha fadhiya waa sida igu sawir kalma riyo isku soo sawiray riyo waxaa looma baahna waxaa loo baahan yahay maanta inaad dhalinyarta wax loo qabto asxaabi idinkana waan idinka raali gelinayaa in maxaa la yidhaahdaa waan damiir waxaan ka hadlayaa waxaan dareemay dareenkaygan rabay inaan la sheer garayo marka asxaabay waxaad samaysaan idinkuna yaaca waana loo kala hadhin xoog iyo maal iyo wax kastoo lagu caawin karo waana lagu caawiyo haddees maxaa la yidhaahdaa dowlad noqoto iyo haddii shicib noqotaba maxaa la yidhaahdaa waa inaan la wada kaco marka asxaabay aad baan idiin salaamayaa rabadaan kariim salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.